Raysal wasaaraha waddanka Sudaan Cabdallaah Xamduuq ayaa sheegay in waddanka Sudaan la shaqayn doono Maxkamada Caalamiga ee Danbiyadii. Raysal wasaaraha Xamduuq ayaa ballanqaadkiisa waxa uu sheegay xilli uu ka hadlayay telefishinka dowladda waddanka Sudaan, isla markaana u dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay markii uu xafiiska qabtay. Dowladdu waxay si buuxda diyaar u tahay inay la shaqeyso Maxkamada Danbiyada Caalamiga si loo fududeeyo dambiilayaasha lagu soo oogay dagaalada iyo sidoo kale dambiyada ka dhana xasuuqda loo geysto aadanaha si ay u helaan cadaalad buuxda, ayaa uu yiri Raysal wasaaraha Xamduuq. Mas-uuliyiinta waddanka Sudaan ayaa hore u ogolaaday inay xukunka ka tuuraan hogaamiyihii hore waddanka Sudaan Amar Xasan al-Bashiir oo dacwad kaga socoto Maxkamada Danbiyada Caalamiga, isagoo waajahay maxkamaddaasi iyadoo lagu soo oogay dambiyo dagaal iyo sidoo kale xasuuqyo ka geystay waddanka Sudaan, isagoo heshiis la galay fallaagada si loo dhiibo dhammaan tuhmanayaashii lagu tuhmayey isku dhaca Darfur. 10 sano kadib xukunkiisi al-Bashiir waxa uu wareegay maxkamadda oo xarantiisu tahay Heeg. Kaliya ma uusan gaadhin 30 sano oo xukunka ka hayay Khartuum, laakiin waxaa sidoo kale uu safray dibadda isagoo si joogta u booqday hogaamiyaasha saaxiibtinimada dhow ee leeyihiin, isagoo ka cabsi in la xidho, isagoo ka qayb galay koobkii aduunka ee 2018 ee ka dhacay waddanka Ruushka. Milatariga waddanka Sudaan ayaa xukunka ka tuuray al-Bashiir bishii Abriil 2019 xilli waddanka Sudaan ay ka dhaceen banaanbaxyo dadweyne kuwaasoo lagu dalbanayay madaxweyne Cumar Xasan al-Bashiir. Dowladdii madaxweyne al-Bashiir ayaa weeraro kala duwan u geysatay shacabka ku nool gudaha waddanka Sudaan, kuwaasoo lagu qaaday weeraro ba'an, kuwaasoo salka ku hayay weeraro ay qaadeen maleeshiya taabacsan madaxweyne al-Bashiir, islamarkaana galaaftay nolosha dad gaadhaya 300,000, islamarkaana lagula kacay kufsi iyo sidoo kale xasuuq bilaadan, halka 2.7 bilyan oo qofna ay ka qaxeen guryahooga. Hogaamiyihii hore waddanka Sudaan Cumar Xasan al-Bashiir oo 76 jir ah ayaa waajahaya 3 dacwadood xasuuqa iyo sidoo kale 5 dacwadood dambiyo ka dhana aadanaha iyo 2 dacwadood oo dambiyada dagaalka oo doorkiisa lagu eedeeyey inuu hogaaminayay howlgalka dilaaga. Eedeymaha ayaa la soo saaray sanadii 2009 iyo sidoo kale 2010 iyadoo la xusay markii ugu horeysay in maxkamadda aduunka ay eedeysano ku soo oogtay xasuuq. Cabdiraxmaan Isaaq, wararka telefishinka Star, Hargeysa.